السلام عليكم ولا الله سود وهذا ما انتو حاسة ما ينا حير ماسك هاد ماسك عاد عجيبو اه وكرتين او قمار ميس تيمها نفقه كاق ديگه وكودا ديرين ما شاء الله لغا مشاكين كر سو تشابيه دا تقاني نواب تقاني انت اقون كفاية ديست ان شاء الله عنيق عادة وبهلا ويقول بها دا مرسيت الاسبدل وينا تيمها غاكو اركز امو بها نسينا تلوس مرسيت تيمها عادك حبد حبد واوين وكاق ديگه وكودا ديرين ما شاء الله ما شاء الله لغا مشاكين كر waxa u baahanayn aadi isu u tahay waxa waaye baamiye baamiyaha faa'iidooyinkiisa oo ogtihiin aadi u badan tahay marka baamiye u baahanahay number 1 baamiyaha ana hadda waxa isticmaalaa 10 xabba camal yani wax badan ma samaysan xogaa yar sameeyna marka 10 xabba camal baamiye waaye waa soo jirtay marka jirtid aad aqoonta jirtida waxa ku rideysa dabka saare marka fiican u soo dhaqay marka hore waa soo jiray kadibna dabka saareysa hadoo kana dab biyaha dab ku soo saarnay baamiyihii baan ku shubay in biyaha waxa waaye 2 koob biyaha waxa ku shubay marka waa sugay inuu si fiican u karkaro hadoo kana xogaa si fiican u soo kare hadana waa u soo noqonayna adiga waxa soo noqonayna 10 daqiiqo xamar kadib waxa kana biyaha ku soo yaraadeen wax yar ku soo haray intaana karbna marka biyaha aku shubtay half keed waa inay soo harta hada dabka ka dejin xogaa waxa sugeyna inuu qaboobo kadib waa shiideyna marka waxa kanaad waa shiideyna mashiinka ku shubtay ween waa soo shiidaasi oo si fiican biyihii wixii dhan isku dhex galaan marka shiida kadibna waxa ku soo shubay soksi aan ku soo mulchuchiye waxa iska reebay inta oo qolof qolofta ah yaani maskiga bas soo haro inta oo maskiga bas ah kadib waxa u baahanahay warango warangada isticmaalay waxa way qaadiye bar warango ama cornflour si aad u qaantid waxa yar biya aan ku qasay ku warangada marka hore hadaa dhahdo warangada in baamiyaha toos ugu daraa wakaaga ka adkaane burbur yarane marka xafiyaan marka hore warangada wax yar gees u soo qas kadib baamiyaha ku dardabki aan ku celiye marka xaraba wax yar 2 daqiiqo camal inay is dhex galaan baamiyaha iyo in warangada inta ku soo shiba waa walaaqay marka waxa yar walaaqay 2 minute camal markay saddex galaan diyaar waa aaday isu u tahay una fududaha har maskigaan laga ma sheekayn kar ma sha Allah wax bedelkiis tilay wax isbedelka timahaagana waa arkay dhaqsa si dhaqsa oo arkay saas taa umar si tidba timaha waxa ka dareemaysaa naacim naacim yani soft soft timah hatta waa kana marku no soo qabay baa qolgaana ku soo shibay kadib waxa ku darsanaysa saliid ah haysatid ana sidii haysto waxa sidii aan isku daray aan waxa ku daray qorof baalki dhagayar iyo flaxseed iyo coconut oil iyo asku sameeyay waxa ku darsaday in sidii haysto da ku darsana sidii timaha u fiican waxa sidii qumbaha marka sidii aan ku soo daray marka qabow inta bas ku sameeyay ku koobay baami iyo hawaye aan warangada iyo sidii da marka dambe aan ku daris hadda kana aan ilmaha u soo mariyay ma sha Allah laga ma sheekayn waxaan iga codsanayaa subscribe soo dhahdin thank you bye bye